بسم الله وحانو مانتا ألكن أن إذن كوكسو قدبينينا مودانا يال إيمانوين عشر كي لباتنات بوغ براكتس أن بروغرس أدي إلهي أكرال نغضو مركا أديار قروبا وحانو مركا لإذن الله يهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إنتا أي كوة جبتي إني رديان سلانتاس عشر كي لباتنات عوان كيسو حاوي ون مان in a boat. Fishing is my favorite sport. I often fish for hours without catching anything, but this does not worry me. Some fishermen are unlucky. Instead of catching fish, they catch old boots and rubbish. I am even less lucky. I never catch anything, not even old boots. After having spent whole mornings on the river, I always go home with an empty bag. You must give up fishing, my friend say. It's a waste of time. But they don't realize one important thing. I am not really interested in fishing. I am only interested in sitting in a boat and doing nothing at all. casharkan wuxuu ka sheekeynaya ama uu ku dhisan yahay jurindi wax la yiraahdo after preposition macnaheey meelaya jurindi meelaya ka daba imaanaya one man hal nin in a boat oo doon saaran marka hadaa tiraadid one man iyo a man hadaa tiraadid waxa weeye isku mid weeye waayo one waxay muujinaysaa tirada hal ah laakiin amaan haddaad tiraadidna tiradii hal bay taagan tahay marka sidaasay macnihii isku mid kaga yihiin one man nin weeye in a boat oo doon isagu saaran fishing kalluumaysigu ama malaay dabashadu intaba waa la dhihi karaa af-soomaaliga fishing kalluumaysigu is waxa weeye My favorite sport waa hiwaayadaydi sportiga. Favorite waxa weeye favorite hiwaayad weeye. Waxa adigu aad hiwaayad u yeelato ama adigu aad ma arkaysay balwad ahaan oo isticmaasho. Fishing kalluumaysigu is waxa weeyaan my favorite sport waa hiwaayadaydi sportiga ayuu yiri. Ay anigu oven anigu badana fish waa aan kalluumaystaa for hours. Saacado ayaan kalluumaystaa anigu without catching aniguna waxba qabanayni without waxa weeye la'aan weeye ay anigu oven anigu badanaa fish waa aan kalluumaystaa for hours saacado waa aan kalluumaystaa without catching aniguna qabanaynin anything waxba aanuna qabanayn ayaan saacado kalluumaystaa but laakiinse this arrinka kan arrinka kan ee ah inaan kalluumaysto saacado anoo waxba qabanayn does not worry me aniga waxba warwara iguma hayso laakiin la yaab bay noqonaysaa haddii saacado maalin walba aad kalluumaysanaysid haddana waxba aadan qabanayn adoo wabiga ama badda dul saaran taa macnaheedu waxa weeye in macnaheedu dadka ay kula yaabaan ay ku dhahaan niyo maalin kasta guriga waxaa timaadaa adoo waxba sidane maalin kastana waa soo kalluumaysataa oo macnihii hobigii ama baddii baad saaran tahay doonta waa sidee waa su-aal isweydiin leh fishing kalluumaysigu is waxa weeye my favorite sport waa hiwaayadaydii sportiga ayuu yiri ay anigu oven badanaa fish anigu badanaa waa aan kalluumaystaa for hours saacado ayaan anigu badanaa kalluumaystaa without catching anigoon qabanayn anything waxba bad laakiinse wax la'aanta tan this tani does not worry me aniga waxba warware ama walaaca iguma hayso some fishermen ragga qaar ee kalluumaystayaasha ah are unlucky waa kuwo nasiib daran buu yiri waa ay nasiib daran yihiin biti male some fishermen qaar ka mid ah ragga kalluumaystayaasha ah ama qaar kalluumaysatada ka midka ah aar waxa weeye unlucky waa kuwo nasiib daran instead of catching intii ay qaban lahaayeen fish kalluun intay qaban lahaayeen
ama malay intay qaban laayeen. They catch iyagu waxay qabtaan old boots. Kaba boot oo dhamaada ayay qabtaan. And rubbish iyo qashin ayay qabtaan. Maqaalinta waxa u soo galaba kaba dhamaad oo badal lagu soo tuuray oo boot ah iyo ma arkayse qashin ayaa macnahe ay qabtaan buu yiri. Some fishermen qaar kamida kalumaysatadu are unlucky waa kuwa nasiib daran. Instead of catching intii ay qaban lahaayeen fish kalluun intii ay qaban lahaayeen they catch iyagu waxa ay qabtaan old boots kaba dhamaad oo buuda ayay qabtaan and rubbish iyo waxa ay qabtaan qashin ayay qabtaan. I am anigu ayuu leeyahay qofkan. Even xitaa less lucky waa aan ka nasiib yarahay kuwaasi. Macni kuwaasi kuma cadda laakiin waa aan nasiib yarahay waa ka nasiib yarahay. Dadka qaban ayuu yiri kaba dhamaada oo buud ah iyo qashinka dadka soo macnihi maqaalinta u soo gala ee soo qabanaya aniga waa ka nasiib xumahay buu yiri waa ka nasiib yarahay. I anigu never catch maba qabto yiri anything waxba ma qabto. Not even xitaa old boots kaba dhamaad oo buud ah xataa ma qabto buud dhamaad xataa iyo ma soo galaan maqaalinta. After kadib markii having kadib markii spent aan macnihii ku aan ku qaato ama aan geliyo whole mornings subaxyadii oo dhan markaan geliyo on the river wabiga dushiisa markaan geliyo subaxyadii oo dhan subaxii oo dhan markaan wabiga dushiisa aan geliyo I always anigu had iyo goor go home guriga waxaan aadaa with an empty bag anigoo macnihii qamdi faaruqa wata qamdigaygoo faaruqa ama boorsadaydii oo faaruqa ama shandadaydii oo faaruqa ayaan guriga ku laabtaa buu yiri. Subaxyadii oo dhan saan usaarnaa ama aan u saaranahay macnihii wabiga saan macni u dul joogo. After kadib having spent kadib markii aan geliyey ama waqtigaygii aan geliyey whole mornings subaxyadii oo dhan on the river wabiga markaan geliyey I always anigu had iyo goor go home guriga waxaan aadaa buu yiri with an empty bag anigoo sita qamdi eber ah. You must waxaa adiga waajib kugu ah give up inaad iska joojisid ama aad iska daysid fishing kalluumaysiga inaad iska daysid ayaa waajib kugu ah ama waaba inaad iska daysaa kalluumaysiga my friend say saaxiibaday sidaasay yiraahdeen war kalluumaysigu waa inaad iska daysaa waana iska daydaa. You must waxaa adiga ay tahay give up inaad iska joojisid fishing kalluumaysiga waa inaad iska joojisaa my friend say saaxiibaday waxay yiraahdeen it's a waste of time waqti lumin yacni saaxiibaday waxay yiraahdeen waa inaad kalluumaysiga iska joojisaa it's a waste of time waa waqti lumis ayay saaxiibaday yiraahdeen. But laakiinse day saaxiibaday buu yiri iyagu don't realize ma aqoonsana buu yiri one important thing hal shay oo muhiima ma ogu yiri kama dhaadhacsana. I am anigu not really anigu dhab ahaantii interested anigu dhab ahaantii ma xiiseeyuu yiri in fishing inaan kalluumaysto ama kalluumaysiga maba xiiseynaayuu yiri dhabtii. I am only anigu waxaan keliya interested aan xiiseynayaa ama aan xiiseeyaa in sitting inaan iska saarnaado about don't inaan iska dul fadhiyo and doing nothing at all waxna aanan qaban inaan doonta maanta dhan iska saarnaado waxna aanan qaban ayaan xiiseeyaa buu yiri. Fahan sheekada macnihii ninkakan dadku waa ay la yaabaan oo waxay leeyihiin ninkan maalin kasta soo kalluumaysanaya haddana waxba uusan soo qabanayn doonta macnihii webiga saaran waa maxay. Laakiin ninkanu maba rababa inuu wax qabto ma rabo wuxuu rabaa doonta inuu iska saarnaado dusheeda bas isagoon waxba samaynaynin. Faham casharku waa sidaas. One man in a boat nin doon saaran wey fishing kalluumaysigu is waxaa weeye my favorite sport waa hiwaayadayda sportiga
I often anigu badana fish wa anka lumaysta for hours. Saacada ayaanka lumaysta without catching anona qabanayn anything waxba. But laakiinse this does not worry me, tani walaac iguma hayso. Some fishermen, kalumaysatada qaar ayaa are unlucky ah kuwa nasiib daran. Instead of catching intay qaban lahaayeen fish, kalluun intay qaban lahaayeen kalumaysatadaasi they catch waxay qabtaan old boots. Boot dhamaada ayay qabtaan. And rubbish iyo qashin. I am even less lucky waan ka nasiib xumahay kuwaas. I never anigu catch anything waxba ma qabto. Not even xita old boots. Boot dhamaada xataa ma qabto. After kadib markii having spent. Kadib markii aan geliyo whole mornings. Subaxyadii oo dhan markaan macnihii geliyo wey. Ama aan geliyay the river. Macni waqtigeyga subaxyadii oo dhan markaan ku qaatay. I always anigu had iyo goor. Markaan ku qaatay. After having spent. Kadib markii aan gelsho. Whole mornings subaxyadii oo dhan on the river. Wabiga markaan geliyo. Waqtigeyga oo dhan. I always anigu had iyo goor go home waxaan guriga aadaa. With an empty bag anoo wata shandad faaruq ah. You must give up. Waa inaad iska joojisaa fishing. War kalluumaysiga waa inaad iska daysaa. My friend is say saaxiibaday. Sidaas bay yiraahdeen. Awali waxay sii raacshaan bay la yiri. It's a waste of time. War waa waqti lumisa waxa iska jooji. But laakiinse they don't realize. Iyagu ma garwaaqsana one important thing. Hal shay oo muhiim ah. I am not really anigu dhab ahaantii interested. Anigu dhab ahaantii macni anigu dhab ahaantii maba xiisay uu yiri in fishing kalluumaysiga. I am anigu only interested anigu waxaan qura aan xiiseeyaa in sitting in a boat inaan doonta iska dul fadhiyo and doing nothing at all waxnaanan qaban. Comprehension braces waxa weeye fahan gaaban weeye and composition iyo curis. Answer ka jawaab baa lagu yiri this question is su'aalahan ka jawaab in not more than waxaan ka badnayn 50 words. Konton eray waxaan ka badnayn su'aalahan kaga jawaab. Answer ka jawaab. This question is su'aalahan in not more than waxaan ka badnayn 50 words konton eray. Go. What is the writer's favorite sport? Waa maxay hiwaayadda qoraagu? What is waa maxay? The writer's favorite sport. Hiwaayadda qoraagu waa maxay? Waxaanu leenahay. The writer's favorite sport. Hiwaayadda qoraagu isu waxa weeye fishing waa kalluumaysi. Haddaanu ku celino, the writer's favorite sport. Hiwaayadda qoraagu ama sportiga hiwaayadeed ee qoraagu isu waxa weeye fishing waa kalluumaysi. Labo. What to do? Maxay some unlucky fishermen? Maxay qaar ka mid ah kalluumaystayaal nasiib daran catch ay qabtaan? What to do maxay some unlucky fishermen maxay ragga qaar ee kalluumaysatada nasiibka daran catch ay qabtaan? They catch waxay qabtaan old boots buudad dhamaad ah ama kaba dhamaad ah oo buuda ayay qabtaan and rubbish iyo qashin saasan leen. Ama waxaanu oran karnaa some unlucky fishermen kalluumaysatada qaar ee nasiibka daran catch waxa ay qabtaan maxay dee old boots kaba buudo dhamaada ayay qabtaan and rubbish iyo qashin saddex. Is the writer miyu qoruhu as lucky as miyu qoruhu nasiib u leeyahay they are sida kalluumaysatadaasi kale ay nasiib u leeyihiin miyu nasiib u leeyahay or mise he is not isagu so lucky mise isagu mid sidaa nasiib badan u leh maahan. Is the writer miyuu qoruhu as lucky as uu u nasiib leeyahay they are sida kalluumaysatadaasi nasiibka u leedahay miyuu nasiib u leeyahay oo sida kalluumaysatadaasi ay u qabtaan kabaha dhammaadka ee buudka iyo qashinka si ay u qabtaan nasiibka noocaasi ma leeyahay or mise isii isagu hee not so lucky mise sidaa nasiib maba u lahanba. Waxaan u leenahay the writer qoruhu ama he baan soo qaadan karnaa. He is not so lucky. Isaga saa nasiib uma lahan. Nasiib saasa ma lahan isagu. He is not so lucky. Isagu sidaa nasiib uma lahan. Ama waxaan dhihi karnaa. He is less lucky.
كان نسيب حوية هاي بقى أفر داسي إساقو أفا ولقي سكتش إساقو ولقي اسم ساقف تا anything وح مساقف تارت داسي ميو إساقو أفا ولقي كتش anything وح مساقف تا وحانو لان هاي هي إساقو does not catch anything وح بس ومقبتو he does not catch anything أما وحانو دي كرنا he catches nothing ساس نوري كرنا شن يسي إساقو ريالي إساقو دبهانتي interested محي سايا in fishing كلو ميسيغا إساقا محي سايا دبتي يسي إساقو ريالي سيدا دبتا interested ميوحي سايا in fishing كلو ميسيغا حانو لين he is not really إساقو دبهانتي interested محي سايا in fishing كلو ميسيغا ليه What is Wamahai the only thing Shaiga Kaliya that interests him u isagu xiiseeyo Wamahai? Isagu muxuu kaliya u xiiseeyaa? What is the only thing Wamahai Shaiga Kaliya that interests him isaga xiise galiya? Waxaanu leenahay He isagu is only interested isagu waxa uu kaliya u xiiseeyaa in sitting in boat in uu iska dul fadhiyo doonta and doing nothing at all waxna uusan qaban he isagu waa maxay hadda he isagu is only interested isagu kaliya waxa uu xiiseynaya sitting in boat inuu doonta iska dul fadhiyo ama uu iska saarnaado and doing nothing at all waxna uusan qaban I never catch anything ayuu halays ka dhigtay ninkan anigu waxba ma qabto waa la yaab Key structures waxa weeye furayaasha dhismooyinka. You must give up waa inaad iska joojisaa fishing kalluumaysiga. Waxaanu nalaga raadinayaa jiran verbal. Jiran wax la yiraahdo. Jiran waa maxay sidiisaba? Waa naxwe. Waa grammar. Jiran macnihiisu waxa weeye. Marka ing da ficilka lagu daro ama hore la dhigo ama gadaal la dhigo ayaa jireen loo yaqaan isagoo markaas ficilkaasi wax subject aan ka horeyn isagoo subjecti uusan ka horeyn macnaheedu waxa sharciyada tenisiyada lagu yaqaan in subjecti ama subject marka la helo kadib ficil la helo ficilka duu continuous yahay markaas ing lagu daro somahayn laakiin jireen diga waxa uu suurta gelinaya in ficilki isagoo ing wata jumladaba ay ka bilaabato sidaasi u garo waxa lagu barayo in ay tahay wax macnihi jira oo sharciga aad hore u tiqiinay ahaa in subject la helo caawiye la helo jumlad marka la dhisayo marka kadibna macnihi la helo ficilka duu yahay ing mid continuous ama sidaas la isku ogaa ama sifa iyadoo laga dhigaayo ing wata laakiin haatan waxaan la barayaa in ficil ing wata uu u dambeyn karo jumladda ugu dambeyn kara meesha ugu dambeysa una ugu horeyn karo jiraandiga macnihiisu waa nooc ah study bara ayaa lagu yiri these sentences jumladahan bara ayaa lagu yiri carefully si taxaddar leh u baro study bara These sentences jumladahan ay carefully si taxaddar leh u baro. Pay close attention ka taxaddar baa lagu yiri to the verbs ficilada in italics. Ficilada farta jiifjiifta ku jira ka taxaddar. All these verbs ficiladan oo dhan endi waxay ku dhamaanayaan in ing. ing ayay ku dhamaanayaan. Study baro. These sentences jumladahan baro carefully si taxaddar leh u baro. Pay close attention ka taxaddar to the verbs ficilada in italics ee farta jiifjiifta ku jira. All these verbs dhammaan ficiladan end in waxay ku dhamaanayaan ing. Eating cunidu is waxa weeye always had iyo gor pleasure. Farxad weeye. Fiiri. Eating cunidu is always had iyo gor a pleasure. Farxad weeye. Saasuu leeyahay. Eating marka waxaa laga bilaabay jumladii eating oo ing ficil wata laga bilaabo iyadoo ficil macnihii ficil uu soo hormari karaa jumladda
أكسونو سجون أين جي وتنادو صار مروح النقنة يا مركز فعل أمر بون النقنة صلاهن eat أكل عن do سمع speak هذا sit down فريسو يوحي لمدة لكن هاتن سجون أين جي وتها صار مري سجن وسيستم كله ولا إلى جراند فيربل watching داو شدو watching television داو شدو television كأما مقال كي موقالكو اسو حويان my favorite pastime وهوايتيدي وقتي لا سو داف باستي وا وخي لا سو داف reading اخرينتو is reading in bed سرير اخرينتو اسو حوي something وا وح I always انيغو هاديو جير enjoy ان كو راحيست سريرتا كو اخرينتا سريرتا انا وح كو اخريو is something always is something وا شي بالي اما وح I always enjoy anigu mar walba aan ku raaxaysto B I am anigu keen wa aan kululahay on waxaan u kululahay cycling bicycle wadida cycling waxa weeye bicycle wadid bicycle ayay ka timaadtay feb cycling waxa weeye bicycle ku wadidiisi weeye marka keen macnihiisu waxa weeye kululaan weeye keen kululaan caynkay ah ما دكسيغا كولول با كولولانتا تاني وحالو استعمالا كاسي وهودي معنيه شايغا مركاد اد اوغو باهانتا انا سميسيد اما با حتا وحاد اوكولو شاي انا ماركسي غبر غورستيد غبر باد اوكولو شاي تاوي يسا اوغارو لكن داد آن معنيه سيستم كاسي غرام باجرا عيالكا اوكالا وحانو كوفاهم سين كرنا ورنيو انو وحان اوكولو لهاي kubad inaan soo iibsado ama aan ciyaaro maanta adban u doonayaa wey I am anigu very keen adban ugu kululahay on cycling wadida baaskiilka she is iyadu afraid of iyadu waa ay ka cabsataa staying joogida in that house joogitaanka gurigaasi gudhiisi alone kaligeed ama kali way ka cabsataa inay kali ku joogto gurigaasi She is iyadu afraid of iyadu waa ay ka baqays waa ay ka cabsataa staying joogitaanka in that house gurigaasi alone kaligeed She is iyadu capable awood bay u leedahay of doing inay sameeyso ama sameynta anything wax kasta He is isagu weey capable isagu awood buu u leeyahay of doing waxa uu awood u leeyahay sameynta anything wax kasta sameyntooda awood buu u leeyahay si noid fiira gara u yeelo how sida these sentences sida jumladaha kan being conjoined la isugu xiray fiira gara u yeelo waa jumladaha soo socda ogow noid ogaysiis ama fiira gara ogsoonow wargelin how sida these sentences sida jumladahan have been joined la isugu xiriiriyay ama la isugu xiray he isagu sat there halkaas ayuu fariistay He isagu did not say ma uusan dhihin anything waxba ma dhihin. Waxaanu isugu xireynaa he sat there isagu halkaas ayuu fariistay without saying isagoonan oranaynin anything waxba. Waxba isagoonan oranayn halkaa fariistay. He isagu turned off waxa uu danshay ama uu damiyay ama uu baqtiyay the radio baqtiyay. He left the room. Qolka ayuuna ka tagay. Waxaanu leenahay Before her leaving, kahor ka tagitaankiisaasi the room, ka tagitaankiisi qolka kahor, he turned off waxa uu baqtiyay ama uu damiyay the radio, raadiha ayuu damiyay. He looked at his watch, saacaddiisi ayuu eegay. He hurried to, wuxuu ku cararay ama uu ku orday the station, astaanka ama meesha gawaadhida ama tareenada laga raaco weey. Waxaanu leenahay, after kadib markii looking at kadib markii uu isagu eegay macnihi kadib eegitaan uu eegay at his watch saacadiisi eegitaan kadib he isagu hareerto wuxuu ku orday to the station astaanka ama postage-da or ama waxaanu dhigi karnaa after having looked kadib markii uu eegay at his watch saacadiisa markuu eegay he isagu hareerto wuxuu ku cararay the station astank ama waxaanu ku macneyn karnaa jumladaasi after kadib having qaadasho uu qaatay looked eegitaan at his watch
كدب مركي او دوبتي اما او اكتي ساعديسا يهارير تو ذا ستيشن وحا او كو عراري استانك اي انيغو ماستي وحا واجب ايغو اه ابولوجايز انان معني او تعسيديو اما ان رالي غرين كديب ابولوجايز وا تعسي غرين I interrupted you adiga waan ku hadalka ayaan ka qashqashaday waan ku soo dhixgalay hadalkaan ka soo dhixgalay I must apologize waxa waajib igu ah ama waa inaan ku raali gareeya I interrupted you waan ku inta dhila waxaan dhigi karnaa I must apologize for waa inaan raali gareen ka dhiba ama aan ka tacsiyadeeyaa interrupting you qashqashadi adiga aan ku qashqashaday or ama waxaan u dhigi karnaa I must apologize for waa inaan ka tacsiyadeeyaa having interrupted you qashqashadi aan ku qashqashaday I must anigu apologize aniga waxaa igu waajiba inaan tacsiyadeeyo I did not let you I anigu did not let you aniga kuma ogolaan now inaan ku barto earlier hore macnii hore inaan ku barto macnii waa inaan macnii I anigu waa inaan ka raali waa inaan raali garayn diiba ama waa inaan tacsiyadeeyaa anigu hore kuguma ogolaan garasho isbarasho waxaan leenahay I must apologize for waa inaan ka raali gareeyaa not letting you know earlier inaadan hore ii baran sor or ama waxaan u dhihi karnaa I must anigu waxay ayba tahay ama igu waajib ah apologize for inaan raali garayn ka dhiibo ama aan ka tacsiyadeeyo not having let you know earlier inaan hore macnihii aadan ii baran ana he isagu congratulated me oo i hambaliyeeyey waa uu i bogaadiyey I won waxaan ku guuleystay the competition tartanka ayaan ku guuleystay congratulation ayay ka timaaday congratulate noonku waa congratulation hambaliye wey ama bogaadeen he isagu congratulated me wuxuu igu hambaliyeeyey winning the competition guuleysiga aan ku guuleystay tartanka or ama waxaan u dhihi karnaa He isagu congratulated me on wuxuu igu hambaliyadeeyay having won guusha aan gaaray the competition ee tartanka exercises layliyo underline hoosta ka xariiq baa lagu yiri all the verbs dhammaan ficilada in the passage ee qormada ku jira that and in kuwaasoo ku dhammaanaya ing ficilada ing da ku dhammaanaya adigu hoosta ka xariiq baa lagu yiri underline hoosta ka xariiq all the verbs dhammaan ficilada in the passage ee qormada ku jira that kuwa oo my that si ay ama kuwa ama ka end in ing qalinka soo qaada marka xasaas b give si baa lagu yiri the correct form qaabka saxan si of the verbs ficilada in brackets ficilada qoyseenka ku jira qaabka saxan si give si the correct form qaabka saxda dib of the verbs ficilada in brackets ee qoyseen ku jira do not refer dibha ugu laaban baa lagu yiri to the passage qormada dibha ugu laaban until ilaa iyo you finish adigu aad dhamayso the exercise ilaa iyo layliga adigu aad dhamayso qormada dibha ugu laaban give si baa lagu yiri the correct form qaabka saxdaasi of the verbs ficilada in brackets ee qoyseen ku jira do not refer dibha ugu noqon baa lagu yiri to the passage qormada until ilaa iyo you finish adigu aad ka dhamaysid the exercise layliga casharkii baa dibna lagu soo celiyey fishing ayaa laga rabaa meeshaas fish ah ing ku dar waxaa la rabaa in ay noqoto jiren verbal fishing kalluumaysigu is waxaa weeye my favorite sport waa hiwaayadaydii sportiga I anigu oven badanaa fish waa aan kalluumaystaa for hours saacado without haye meeshaasi catch ayaa taala waa in lagu daraa ing jiren verbal laga dhigaa I often anigu badanaa fish waa aan kalluumaystaa for hours saacado
without catching anigoon aan qabanayn anything waxba. Bad laakiinse this arrinka can does not worry me, wax walaacay uguma hayso. Some fishermen, kalluumaysatada qaar are unlucky waa kuwa nasiib daran, waa ay nasiib daran yihiin. Instead of intii ay catch, ing waa in lagu daraa. Instead of catching intii ay qaban lahaayeen fish, kalluun intii ay qaban lahaayeen, ing ma lagu daraa fish hadda. They catch waxay qabtaan old boots, boot dhamaada ayay qabtaan, ama kaba dhamaad oo boot booda ayay qabtaan aan rubbish, iyo qashin bay qabtaan. I am anigu even xitaa less lucky, waan ka nasiib darana kuwa. I never anigu catch ma qabto anything waxba ma qabto. Not even xitaa ma qabto old boots, kaba dhamaad oo booda xitaa ma qabtaba. After kadib markii, halfway meesha, waa in ing lagu daraa, iida la tuuraa. After having spent, taasna waa spent laga dhiga. Kadib markii aan galshay ama aan waqtigaygi ku qasaariyay howl morning subaxyadii oo dhan on the river, wabiga markaan subaxyadii oo dhan aan ku jarmaaday, I always anigu had iyo goor go waxaan haddana imaadaa home guriga with an empty bag, anigoo boorso faaruq ah wata ama qamdi. You must give up, waa inaad iska joojisaa ama aad iska daysaa. Fish, fishing ka dhig meeshaas, fishing kalluumaysiga waa inaad iska daysaa. My friend is saaxiibaday say, sidaas bay yidhaahdeen. It's a waste of time, waa waqti lumine, war waxaa iska jooji, ayay yidhaahdeen. But laakiinse they don't realize, iyagu ma rumaysna one important thing, hal shay oo muhiima ma rumaysna. I am not really interested, anigu dhab ahaantii ma xiiseeyo in fishing, meeshaas fish ta fishing way, anigu maba xiiseeyaba kalluumaysiga, dhabti. I am only anigu waxaan kaliya interested aan xiiseeya in sitting, inaan iska fadhiyo sit meesha ah tii aad ku daraysaa kadibna ing. Anigu dhabti waxaan iska xiiseeyaa sitting, inaan iska fadhiyo xagee. In both, doonti inaan iska fadhiyo ayaan xiiseeya ama iska saarnaado. And do, meesha do-da ah ing baa lagu daraya. And doing nothing at all, waxna anigoon aan qabanaynin, saasaan anigu xiiseeyaa. Haddii Ingiriisiga intaasoo wadda aad u soo marto, ma luuqadda Ingiriiska kaa fakan doontaba, adigii aa macallin noqonaya. Ma garanaysaan? Ingiriisiga wuxuu ku maamahaa waa adverb clause of proportion. Marka keliya jumlada keliya la sii karaa waxay tahay, the more you make exercise, the more fit you get, ayuu yidhaahdaa. Taasoo micnaheedu ay tahay, the more you make exercise, inta adigu aad samayso jimicsigaad adigu samayso, the more fit you get, macnihii caafimaadka aad ka helaysidaa tiro badan. Macnihii wax walba macnihi sidaa ugu dadaashid ayaad uga guul gaari kartaa weeye, oo aad guul kaga soo hoyin kartaa. Marka sidaasi darteed, ogsoonaada wax walba markaa ku dadaashaan sidaa ugu dadaashaan bay noqonayaan. Waa marka lagu daro idam alle. Give C baa lagu yiri the correct form, qaabka saxan C of the verb is ficilada in brackets. Qaabka saxda ah C baa lagu yiri ficilada qoyseenka ama goobo goobaha ku jira. Do not refer, dib ha ugu laaban baa lagu yiri to the passage qormada until you finish, ilaa adigu aa ka dhamayso the exercise layliga. Fishing kalluumaysigu is my favorite sport, kalluumaysigu waa hiwaayadaydi sporti. I often anigu badanaa fish waa aan kalluumaystaa for hours, saacado ayaan kalluumaystaa without catching anigoonan qabanayn anything waxba. But laakiinse this does not worry me, arrinka kan ee qabashala'aanta ah ee wax qabashala'aanta wax walaaca ama warwara iguma hayso. Some fishermen, qaar ka mid a kalluumaysatadu are unlucky, waa kuwa nasiib daran. Instead of catching intii ay qaban lahaayeen fish, kalluun intay qaban lahaayeen. They catch, iyagu waxay qabtaan old boots, kaba dhamaad oo booda ayay qabtaan and rubbish iyo qashin. I am anigu even xitaa less lucky, anigu waan ka nasiib daranahay kuwaas. I never anigu catch anything, anigu waxba ma qabto. Not even xitaa old boots, kaba dhamaad oo booda xataa maba qabtaba. After having spent, kadib markii aan ku qarash gareeyo ama aan geliyo the whole morning subaxyadii oo dhan on the river, wabiga markaan ku qaato, I always anigu had iyo goor
go waxaan aadaa home guriga with an empty bag anoo wata ma arkayse qamdi faaruq ah. You must give up waa inaad iska joojisaa fishing kalluumaysiga, my friend is say saaxiibaday, sidaas bay ku hadaaqaan. It's a waste of time waa waqti lumin. But laakiinse they don't realize, iyagu ma garwaaqsana. Ana one important thing, hal shay oo muhiima. I am not really interested, anigu dhab ahaantii maba xiiseeyaba in fishing kalluumaysiga. I am anigu only interested, anigu waxaan qura aan xiiseeyaa in sitting in boat, in a boat, inaan doonta iska dul saarraado and doing nothing at all, waxna aanan qaban. See. Join isku xir baa lagu yiri, these pairs of sentences, jumladahan labalabada u dhacaya isku xir. With waxaad isugu xidhaa the words erayada given ee lagugu siiyey in brackets ee qoyseenka. Make samee baa lagu yiri, any other necessary changes, isbeddello kaloo laga maarmaana adigu samee. Qudhaadu waa inaad samaysaa isbeddello kaloo laga maarmaana weeyaan ujeedada. Join isku xid baa lagu yiri, these pairs of sentences, jumladahan ee labalabada u wada socda ee labalabada isugu xidhan. With macnihii waxaad isugu xidhaa the words erayada given in practice ee qoyseenka lagu siiyey. Make samee baa lagu yiri, any other necessary changes, isbeddello kaloo laga maarmaana adigu qudhaadu samee. Kow, waanu ka wada shaqaynaynaa maadaama adigu aadan weli qaangaar ahayn, laakiin kuwa lagaga tegi doonaa way jiri doonaan haddii ilaahay iga awoodale u karaallo. Idama leh. He isagu went out, waxa uu aaday dibadda ama bannaanka ayuu aaday. Asagu he isagu wenti waa uu baxay weeye. Marka out eragaasi ma loo isticmaali karaya dabadda oo macnihii marka dalkaaga aad ka soo tagtay shisheeyaha haa oo loo isticmaali karaya abroad ayuu la mid noqonayaa mararka qaar. Marka qaarna wuxuu noqonayaa gurigaaga gudihiisa bannaanka. Marka aad qolkaaga ku jidho bannaanka markaad timaado out weeye. De markaad dibadda aad timaadid oo shisheeyaha waddamada shisheeye aad timaadidna macnaheedu maxay ka dhigan tahay in gurigaaga hooyo aad ka soo tagtay ama dhulkaaga hooyo. Saa awgeed waa dabad. He went out, isagu waxa uu aaday dabadda oo bannaanka ayuu aaday. Of wuxuu bannaanka ka aaday the restaurant, makhaayadda bannaankeedu aaday. Without la'aan weeye. Fiiri, without ayaa macnihii isugu xiraysaa ayaa loodan leeyahay. He isagu did not pay, ma uusan bixin the bill bilka ama lacagtii makhaayadda uu ku cunteeyey ee laga doonayay inuu dhiibo. Marka waxaanu isugu xiri karnaa annagoo ilaahay kaashanayna iskaashanayna waxaanu isugu xiri karnaa oon leenahay, he went out, isaga waxa uu aaday bannaanka of the restaurant, maqaayadda ayuu bannaanka uga baxay. Without paying ayaan leenahay, ficilkaas bay ayaan ing ku darayna. Without paying, isagoonan bixin ama uusan bixinaynin the bill, masaariifta ama lacagta laga doonayo. Bariis iyo baasto iyo hilibgeel iyo libari bokojin suqaar intuu isku xaaqay feegata iyo caano iyo furlaato iyo muufo iyo ma arkayse wadanigii intuu isku xaaqay ayuu bannaanka aaday weeye, lacagna ma uusan dhiibin. To she iyadu boat waxay soo iibsatay a pair of boots. She iyadu boat waxay soo iibsatay a pair, waa joke weeye, of boots, macnihii joog buuda ayay soo iibsatay. Instead of, intii baa la isugu xirayaa ama beddelkii. She iyadu did not get, ma aysan, she iyadu did not get, ma aysan helin a pair of shoes, macnihii joog kaba ah ma aysan helin. Waxaanu leenahay marka isku xidhka she iyadu boat waxa ay soo iibsatay ama ay soo iibisay a pair of boots, macnihii joog kaba buudbuud ah ayay soo iibsatay. Joog kaba buud ayay soo iibsatay. Instead of getting, intii ay keensan lahayd a pair of shoes, macnihii joog kaba caadiya intay soo macnihii keensan lahayd oo soo qaadan lahayd waxay soo iibsatay. Waxaanu leenahay joog kaba buud ah. Saddex, she was iyadu afraid, waa ay cabsanaysay, baqdin baa ku jiray. Of waxay ka cabsanaysay, ofa la isugu xiri rabaa. She iyadu did not, ma aysan spendi aysan gelin the night, habeenkii alone, keligeed macnihii habeenkii meel ma joogin weeye. Marka isku xir baana laga rabaa. Waxaanu leenahay she was iyadu afraid,
waa ay cabsanaysay ama baqdin baa haysay. Of spending waxay ka cabsanaysay in ay macnihii ku qarash karayso waqtigeeda ama ay geliso the night habeenka alone keligeed macnihii habeenka inay geliso inay keligeed ay habeenkii oo dhan ay joogto ama waxaanu dhigi karnaa she was afraid of iyadu waa ay cabsanaysay having spent ayaan dhigi karnaa waxay ka cabsanaysay in ay iyadu geliso the night habeenkii oo dhan alone iyadoo qura macnihii in ay keli joogto habeenkii oo dhan weeye marka afar after kadib she iyadu heard waxa ay maqashay the news warka she iyadu fainted waa ay suuxday faint waxa weeye suuxid weeye markaa leedaha oo kale physicians dhaqaatiirtu overreside dhaqaatiirtu badanaa waxay sheegaan maxay sheegaan dhaqaatiirtu badanaa that the first that the initial foe in cadowga koowaad of the human being ee bani aadamku is u yahay malady cudur blood if life haddii if blood haddii dhiigu stops uu istaago for few minutes daqiiqada yar hadduu istaago we faint waanu suuxnaa fiir if blood stops haddii dhiig uu istaago life endis nolosha horta way dhammaataaba dhiig hadduu istaago nolol way ku daysay laakiin if blood haddii dhiigu stops uu istaago for a few stops uu joojiyo flow supplying flowing to the brain macnihi ku wareegida maskaxda hadduu joojiyana for a few minutes daqiiqada yar keliya hadduu joojiyo dhiigga wareega maskaxda we faint waana suuxnaa marka ereyga faint waxa weeye suuxitaan weeye waxaanu leenahay marka after kadib markii hearing kadib maqlitaankii the news ee warka macnihi maqlitaankii warka kadib she fainted waa ay suuxday warka markay maqashaba horey ka suuxday waa marka waxaa dareemaysaa war naxdin laa loo sheegay bini aadamka marka warka naxdinta laa u sheegay sidoo kale macnihi markaa wacdo taleefon ah ka wacdo amaad la kulanto wejiga hore lagama saaro waa la wacdiyaa marka ugu horreysa waxaa la yidhahdaa anigu hadda ka hor qof islaantiisu ay ka dhimatay oo walaalanahay ayaan ma arkayse anoo ku sugan bari isagana maya isaga bari buu maya isagu maya muqdisho ku sugnaa markaa isaga anigu bari baan ku sugnaa marka xaaskiisii baa dhimatay ilaahay ha u naxariiste xaaskiisu marka waxa ay ku dhimatay bari waa waqooyi bari marka soomaaliya marka ama bandar qaasin marka markii ay dhimatay ilaahay ha u naxariiste dee warka macnihii telefoon baa lagu gudbinayaaye dadka qaar waxay yidhahdeen war qofkii hala gaarsiiyo dee haweentiisuu dhimatay marka dadku waxaa la yidhi hayay sidee loo gaarsiiya waxaana yidhi nimayow ninkaasi isagana hawaalini eh qofkaasi wuu tegay xaaskiisa ilaahay ha u naxariisto soo noqon maayo laakiin qof fayow in la waalo waa laga fiican yahay laakiin system waxaa jira macnihii lagu deji karo qaab loogu sheego u kaadiya qofkii waa wacay anigoo aadan ah waxaan ka yidhi marka aan salaamo kadib warniyo adduunyada ilaahay haddii macnihii ay wax kasta ku qabsadaan ama ganacsadaata haatan oo ganacsigu ma arkaysee maantay markabka alaabta kuu saaran ay kaa degto ama doontu ay kaa degto ama ma arkaysee adigaasi nafsadaadii aa waxyeelowdid oo xibnaaga aa weysid dagaalaa iska jira hoobiyaa dhacaaya bm baa dhacaaya maxaad samayn lahaydaan dhahay miyaad waalan lahayd ninkii wuxuu igu yidhi haddii wax kasta ay igu dhacaan oo yidhi nolol iyo geeri dhib iyo dheef khasaare iyo faa'iido laba ragcadood oo suno ah ayaan tukan lahaa buu yidhi ilaahay baana uga mahadin lahaa dhibtaasi iyo dheeftaba markaasaa waxaan dhahay hadda ka soo qaadaan dhahay canugaaga adiga aad dhashay waxaad ka jeceshahay male
haddii saaka ma arkaysay hortaada uu ku gariyooday ka warnaanay maxaad samayn lahayd markaasaa wuxuu igu yidhi waa samri lahaa ilaahay baana u mahad celin lahaa ka warnaandha haddii xaaskaaga adigu aad jeceshahay oridaada ama afadaada ay geeriyooto maxaad ma arkaysay samayn lahayd markaasaa wuxuu igu yidhi rabbigii shalatoola abuurtay ayaa haddana qaatuu yidhi anigana ma ogi meesha la ii soo jiro sidaa darteed mar walba rabbiga isaga ayaa mahadda iska leh markaasaan waxaan ka yidhi afadaada qaaliga ahayd ayaa dhimatay ilaahay ha u naxariisto saacaddaasi ayaana la aasaya ilaahay baa mahad leh buu yidhi waxaa laga yaabaa qofkaasi marka haddii isagoo intaasoo dhan aan lala soo marin oo waxba loo sheegin ama waxba la dejin inta ma arkaysa telefon loo diray hee hebelow ha naagtaadaa dhimatay haddii la dhihi lahaa waxaa laga yaabaa in maskaxdiisu ay wax gaadhi lahayd laakiin waxaa jira qaab macnihii warka loo gudbiyo qofka macnihii loo dejiyo oo macnihii si tartiib ah ayaa loo baahan yahay marka hadda jumladaanan macnihii waxaasoo dhan aan ku keenay waxaa meeshan ka muuqanaysa waxaa la yidhi after kadib markii having heard kadib markii ay maqashay the news warka shiifaynted waa ay suuxday marka waa war naxdin le dabcan shan think faker baa lagu yidhi carefully si taxadar le u faker before answer my question jawaabteeda kahor marka waxaan leedahay think faker carefully si taxadar le uga faker before answering ayaan leenahay ka hor intaadan ka jawaabin my question su-aashaydi six on I saw waxaan arkay the plane dayuuradda coming towards me taasoo aniga igu soo socotay I anigu dashed waxaan xariijiyey for cover macnihii daboolka ayaan xariijin saaray dash ereygaasi waxaa weye xariijin ama hyven wey waa wax jiitinta yar spaceka ah marka macnihii daboolkii aan xariiqay weeye marka waxaan leenahay on seeing the plane aragtidii dayuuradda aan arkayay coming towards me aniga igu soo socotay I dashed for cover anigu waxaa weeye daboolkii baan xariiqay special difficult waxyaabaha qaaska words ereyada oven badanaa confused lagu wareero e interested and interesting labadaas erey ayaan fiirinaynaa excited iyo exciting steady bara ayaa lagu yidhi this example tusaalahan fishing kalluumaysigu is not interesting kalluumaysigu xiise ma leh I am not anigu really dhab ahaantii interested ma xiiseeyo in fishing kalluumaysiga ma daneeyo the match ciyaartu was very exciting aad bay xiise u lahayd the crowd bulshadu got very excited aad bay u xiiseeyeen exciting waa shayga markuu xiise leeyahay excitedna waxa weeye waa wixii la xiisaynayo markaasi sida ay u dhisantahay jumladda waxa weeye exciting iyo excited labay kala yihiin qaabka dhismaha it is an it is ayaa lagu baraya it is ta wadata hakadka kore iyo it is oo caadi ah it's an waste of time waa waqti lumin waa ahaansho markaasi it is lasoo gaabiyey weeye study bara ayaa lagu yidhi this examples tusaalayaashan baro it is ayaa lagu baray it is waxaa laga soo gaabiyey it is ayaa laga soo gaabiyey it's a cold today maanta waa maalin qabow it's raining too sidoo kale roob baa da-aya the cat bisadu drink waa ay cabtay it is milk caanaheeda it isna waxaa weeye waa possessive adjective lahaansho weeye the engine motorku has lost motorku waxa uu lumiyey it is power awooddiisa awooddiisuu lumiyey matoorka ka waran adigoo dayuurad saaran oo qaarad u gooshaya haddii lagu dhaho diyaaradda matoorkii saarnaa awooddiiu lumiyey maxaad dareemi lahayd laakiin waxbaha baqide markaasi iska qabsa yaasiinka iyo qur-aanka dee daa dhimat shahiid baa tahay waa haddaad ku socoto weeye waxaad u socotaa aysan fisqi ahayn realize and understand realize garwaaqsasho and understand a lagu baraya fahmidda they don't realize iyagu ma garwaaqsadaanba study baro this example tusaalayaashan
I realized anigu waxaan ogaaday he was mad inuu walna. Inuu walna ayaan garwaaqsaday. He didn't isagu realize ma uusan macni aqoonsanin that he had inuu sameeyay that he had made a mistake inuu khalad sameeyay. I don't understand anigu ma fahmo English Ingiriiska. Fahmid iyo macnihi u aqoonsasho weeye. Exercise Layli. Choose dooro ayaa lagu yiri. The correct word is erayada saxda in the following kuwa soo socda. Kow. I anigu realize. Anigu macnihi I realize. Maan leenahay mise I understand. Ayaanu leenahay. Macnihi realize waxa I realized weeye. Waan ogaaday. Yo I understood. Waan gartay. He was not innocent. Isagu telling me uusan ii sheegaynin the truth runta. Labadan erey way iska daba dhowiin. Haddana understood waan fahmay. Aan dhahnana dib noogama imaanayo. Laakiin hadda realize aan qaadanayn. I realized anigu waxaan iska aqoonsaday. That he was not telling me the truth. Inuusan runta noo macnihin ii sheegaynin. Labo. This bomb gabayga kan is difficult wuu adag yahay. Gabaygan waa uu adag yahay. Gabayga kan waa mid adag weeyaan. Itis isagu waxa weeye maan leena mise its. Lahaansha miyaa mise ahaanshaan qaadanayna. It's impossible for. Macnihi waxay u tahay waxaan macquul u ahayn. For ay u tahay. Waa waxaan macquul ahayn. To understand in la fahma miya, mis realize in la aqoonsada. It is, yeah, it is meaning. Ten dahna. Marka waxaan leenahay saxda. This bomb gabaygan. Gabayga kan. Haye. Gabayga kan maxaan leenahay. This bomb gabayga kan. Is difficult to adag yahay. It is tahakkad ka wadataan qaadanayna. It's impossible for. Waxaan macquul ahayn bay u tahay. For you adiga ay ku tahay. Macquul kumaan adiga to understand inaa fahamtid. It is meaning. Macnihiisa. It is tamida apostrofka aan wadanaan qaadanayna hadda. Marka this bomb gabayga kan is difficult to adag yahay. It's impossible for you. Adigu caqli galmaba ahamba to understand. معقول كوما هن إنا تفهمتيد it is meaning معنيس صدح there was waxa jiray some qaar baa jiray excited man leena mis exciting news on the radio there was waxa jiray some exciting news wa macnihi war macnihi warar xiisale ayaa jiray on the radio oo ka jiray raadiyo ka socday he is not isagu an interested person maxaan leenahay he is not isagu ma ahan an interesting person qof la xiiseeyo ma ahan leenahay he is isagu an explorer isagu waa sahan sahmiye weeye he isagu leads an wuxuu isagu hoggaamiyaa an excited life ama an exciting life nolosha xiisaha leh marka waxaanu dhigi karnaa nolosha lagu raaxaysto hadaan rabno excited life tan kalena exciting he is isagu an explorer isagu waxa weeye sahmiye weeye he leads isagu waxa uu macnihi hoggaanshaa an excited life nolosha xiisaha leh lix an exciting no waa dhigi karnaa hadaan rabno I am not anigu interesting ma xiiseeyo mayaan leena mise interested ayaanu leena I am not anigu interested anigu maba xiiseeyaba maxaadan adigu xiiseyn weeye in another people's affairs afaaraha ama arrimaha dadka la wuxooda maba xiiseeyuu leeyahay qofkan I am not anigu interested anigu ma xiiseeyo other people's affairs dad kale afaarahooda ama arrimahooda dan macnihi shaqo kuma lihi weeye marka hadaan in yar aan ku laabto waxaanu leenahay eraygii bomb ahaa bomb waxa weeye gabayga weeye
waxaa jira boom iyo bowtri baa jira. Bowtri iyo boom waa kala labo. Bowtri waa gabya, boomna waa gabay. Boom waa adigoo macnihii yiri oo kale. Waa adigoo yiri oo kale. Aduunbaa wax dhaadine. Amba dhibaha jiilaal xilliyadan isdhalan rogay. Dhibta kaa ilaalshay. Dhacadka iyo abaaraha. Kaa dhowray hadimo. Subag lo'aad iyo ku cabsiiyey dhayda. Yay dhicin intaan lahaa. Dugan waayey taydoo. Dheel dheel awga igu dhaafay maalmuhu. Igu dheerida. Ma dhulgaaxdi baa tahay. Mana soo dhawaatide. Ma midaad u dhalataa. Oo kale markaa leedahay. Waxa weeye waa macnihii gabay sidaasi markaa u samayso. Laakiin haddii aan bowtri u soo noqonno waxa weeye waa qofka yiri oo kale. Aniga hadda waan dhahay erayadii Soomaan. Aniga waxaan noqonayaa markaa ay ka dhigan tahay bowtri gabya. Waxaan irina waxa weeye gabay bay noqonayaan. Haddaan ku noqdo erayadaasi waxa weeye aduunbaa wax dhaadine. Anba dhibaha jiilaal xilliyadan isdhalan rogay. Dhibta kaa ilaalshay. Dhacadka iyo abaaraha. Kaa dhowray hadimo. Subag lo'aad iyo ku cabsiiyey dhayde. Yay dhicin intaan lahaa. Dhugan waayey taydoo. Dheel dheel awga igu dhaafay maalmuhu. Igu dheerida ma dhulgaaxdi baa tahay. Mana soo dhawaatide. Ma midaad u dhalataa. Taasi waa taa. Marka aadaan ku noqono waxaanu leenahay halka iyada ah choose doora ayaa lagu dhida correct words erayada saxda dooro in the following kuwa soo socda. I realize and received maxaan qaadanaa realize. I realized waxaan ogaaday he was not telling me the truth inuusan runta ii sheegayn. So this bomb gabaygan is difficult to adag yahay. It's impossible for you macquul kuma ahanba to understand inaad fahamtid its meaning macnihiisa. Saddex there was waxaa jiray some exciting news warar xiiso leh ayaa ka socday on the radio raadiyaha. He was not isagu an interesting person qof xiiso leh ma ahayn. Waa an interested person oo dhihi karna daanu qof xiiseeya. He is isagu an explorer isagu waa sahan. He leads wuxuu hoggaamiyaa. An exciting life. Nolosha xiisaha leh. I am not anigu interested ma xiiseeyo in another people's affairs dad kale afaarahooda ama qorshahooda shaqo iyo shaqul kuma lihi. Halka ayaanu ku soo gabagabaynaynaa haddii Ilaahayga awood leh uu ka raali noqdo casharkii labaatanaad ee buugga loo yaqaano Practice and Progress. Casharkaasoo ciwaankiisu ahaa One Man in a Boat, nin doon saaran. Casharkan waxa uu ahmiyaddiisu ama uu ku dhisnaa meelayaasha jirandhiga oo macnihii meelayaha gadaashiisa imaanaya jirand verbal naxwaa loo yaqaan ayuu ku dhisnaa. Waana unitkii koowaad ama cutubkii koowaad ee buugga Practice and Progress. Buugga kan waxaa codkiisa sharaxaadda idinku soo gaarsiinaya oo haatan aad maqlaysaan ama dhegihiinu ay kusoo dhacayaanba Macalin Adam Increase. Waxaana sidoo kale buuggan dacallada adduunka shanta qaaradood meel walba aad ka joogtaa aad ka heli kadhaa oo adigoo la soo xidhiidha emailka adreskiisu uu yahay adam_increase@hotmail.com. Adam oo loo isbeelinayo ADAM adoo shiftiga qabanaya jiitin hoose increase oo kordhinta a loo isbeelinayo INCREASE. Sidaasi darteed kadibna waxaad ku daraysaa @hotmail.com. Kaa ayaa kala soo xiriiri doontaa waxaadna heli doontaa CD-yadii oo ku jira sharaxaada buugga kan Practice and Progress isagoo ku sharaxana af Soomaali oo waafi ah. Marka waxaanu rajaynaynaa in qof walbaahu uu ka faa'iidaysan doono buuggan meel walba uu ka jooga adduunka. Naftayda iyo naftiinana waxaan u dardaarmayaa cabsida alle, maxaa yeelay dhammaantayadu waxaanu nahay col weerar uu daba joogo. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, ilaankana aad u camal falaysaa daraaddii Ilaahay uu arkayaa kuna jeeda adigu yahay. Sahaydana badso safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaane. Ballantayaduna waxa weeye idam alleh haddii aan isweyno casharkan casharka xiga
جنة الفردوس فردوسه.